tan iyo markii ay dhacday dawladdi dhexe ee Soomaaliya ayaa gobolada dalka waxa ay galeen xaalada jahwareer taas oo saameyn xoog leh ku yeelatay xaaladda uu wadanku galay qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa ka soo kabtay dhibaatadii iyo colaadihii wadanka rigaystay muddada badan magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxa ay ku tilaabsatay horumar kala duwan magaalada Cadaado magaalooyinka kale ee dalka waxa ay uga horumarsan tahay ganacsiga waxbarashada caafimaadka iyo amniga xilliyada habeenkiya ayaa magaalada Cadaado waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq fara badan taas oo ganacsiga habeenkiya qaar ka mid ah ganacsatada goobaha ganacsiga ee magaalada Cadaado oo la hadlay Star TV ayaa sharaxaad ka bixiyay horumarka ganacsiga xilliga habeenkiya ee Cadaado meeshaani waa carwo Kuwait Electronics and Fashion Style runtii waa xilli habeen ah waad u jeedaan carwo Kuwait dadku way adeeganayaan habeenkii iyo maalintiiba si isku mid ah ayay dadku adeeganayaan marka insha allahu tacala waxaan rajaynayaa runtii meeshaan waa meel weyn oo mix mall ah waad u jeedaa waxyaabaha kala duwan oo yaala dadka qaybo waxbay soo doonataa qaybta aqlada dad baa iska soo doontay habeenkii shoobinada dhalinyaradu ay gataan ama xaafadu ay gataan waa la gadaa taleefannada dad alaabta dhalinyaradu isku gudoonsiido run ahaanta alaabtaas dhalinyaradu aad bay u adeeganayaan oo yacni alaabta hadiyadaha ayaa diyaar ah runtii habeenkii subaxdii meeshaan la furay carwadan one hour ama halka saac ilaa iyo habeenkii afar saac habeennimo isku say u shaqeydaa marka dhaqdhaqaaqeedu waa isku mid maadaama ay tamo kala duwan yaalaan ay tamas kala duwan dadku waxay uga yimaadaan meelo aad u kala dheerdheer carwo imaan waxaa lagu gadaa badeecooyin tiro badan sida dharka ragga dharka dumarka shoobinka kobaha elektroniga waxaasoo dhan aan ku gadnaa marka waxaan leenahay waa carwooyinka waxaan ku jirnaa lambar one ugu socod karoon oo ugu ganacsiga badan waxaana ku dadaalnaa inaan keenno badeecada dadka ay u baahan yihiin hadday tahay tii dumarka kaafin laheed hadday tahay midii ragga kaafin laheed marka waxa weeye dharka sidoo kale shaararka sidoo kale saraawisha sidoo kale mobilada sidoo kale dhinacyadaas oo badanaa baahida dadka way iska tiro badan yihiin laakiin waxaan ku dadaalnaa markasta inaan baahidooda daboolno oo aan keenno badeecada loo baahan yahay badeecooyin badan oo marka waxaa jira aan keenayno laakiin aan badanaa socon badeec badanna way socotaa sida hadda waxaan ugu socod badan kobaha dumarkoo kale shoobinkoo kale dharka ragoo kale saraawishoo kale waa dharka aad ku socda marka waxa weeye ishaagee carwo imaan intaasba waa laga helayaa haddii aan ku bilaabo warbixinada adreska aanu shaqada aan qabanno waa inaan nahay dad dukaan leeyah oo dadka u adeega waxaan ka gadnaa anaka dharka sida shoobinka sida kobaha alaabaha dumarku isku qurxiyaan taleefannada intaba waa gadnaa waxaan u malaynaa caawa hadda waxaan ku jirnay habeen markay ugu badan tahay boqolkiiba sagaashan dhacdeeda waxaa la gadaa habeenkii wax subaxii oo dhan dukaamada wax dhaqdhaqaaqa ma leh marka habeenkii dadku badanaa waxay ka adeegtaan magaalada Cadaado habeenkii adeegtaan siday shoobin u baahan yihiin haddii u baahan yihiin maaragtay oo dharka kobaha sida dumarka dharkoodoo kale siiba dumarka xilligaan oo kale habeenkii bay adeegtaan marka anigu meesha markaan ka shaqeeya aan ka arkay habeenkiiya shaqa badan tahay meeshu waxaan ku sabeynaa habeenkii cimiladu waa iska qabowda soomaalida waa ogtaa cimiladeedu iska kulushahay dadku subaxii oo dhan waa caradu waa kulayl marka lama soo bixi karo shaqooyinka guryaha iyo la qabsadaa bismillaah magacaygu waa daahir cabdi geedi waxaan ka mid ahay ganacsatada degan degmada Cadaado waxaan ka mid ahay dadka habeenkii xamaasha sida sunkaraha iyo berisada iyo dadka maalintii caray ku kala mamaqan yihiin iyo hawlahooda wataan hamig mara waxaad tahay waxaan halka adeegtaa sida hadda alaabtan u shidaan bagaashado kale iyo sunkaro kale iyo sida waxyaalaha yararka kale loo baahan yahay ilaa afar saaco habeennimo ayaa laga xamaashaa meeshaan dadkuna waa abni wax dhibi kama jiraan caradan saasaan ku barwaaqaysannahay habeenkii ayuu socodkeedu badan yahay badanaaba laa galbihii
qaar kamid ah dhalinta ku nool magaalada Cadaado oo aan kula kulmay goobaha lagu caweeyo ayaa sheegay horumarka ay Cadaado ku tilaabsatay xilliga habeenkii. Cabdullaahi Xasan oo roog magaalada Cadaado. Ma sha Allah, alxamdulillaah. Magaalada Cadaado arday aad iyo aad aan faylata xaaladiye jawje ma sha Allah atardeley amin imaalan ma sha Allah jawje aad faylay aad iyo aad aan ardayay hata ardayay faylata aawes ya dhalinyarada iyo dadyada idan feeliin ma sha Allah fanka tax ka mata dhalinyarada habeenka magaalada u saaweysta bala habeenka u saaweysta maxaa ka mid ah dhalinyarada ardayay ya hamiin horta maalintii ki shaqo ka jar ee ki howl maalmeed ee bursadooba ya ka mid ah laakiin hamiinki ardayay magaalada Langweilba inta la bisid ya magaalada ardayay meel ba ardayay lamba ardayay boosaskii isku marka ku qaxway oo malaseeday ma sha Allah iyada ardayay aan feeliin dhalinyaradana boosas ma jira ardayay sida oo hata in badan central iyo ardayay goofsoor iyo meelo weyn ardayay shahiid iyo qaliye la galo yaanu aadeen ma sha Allah alxamdulillah habeenkeed ardayay xaalad aan deganta jawiga ma sha Allah faylin way Cadaado waa magaalo ku taala bartamaha Soomaaliya waxayna aan ku tahay amniga marka la eego gobolada kale ee dalka waxayna taas sababa shacabka iyo maamulka iska kaashada horumarka ballaaran ee magaalada ay ku tilaabsanayso muddooyinkii dambe mahadnuur Ahmed Star TV magaalada Cadaado.